waayadan bandhambaalkii naxwaha waanigaan dhigine ha yeeshee dharaaraha murtidu iguma doognayne waxse maanta dhacayaan arkaa iyo dhabanahays weyne dhayal hadalku igama baxo iyo sadheeldheeleh dhiillada ku timid baan arkaa qarankii dhoobnaaye laf dhurwaa dhawaaqii ka yimid dhayda ka caddaaye anna maan dharaarahan wixii dhacay ka faalloodo afartaa dhammeeyayo waxaan dhinac ka raacsiiyey dhiicada haydhafkii lahaa maanta wuu dhacayaa dheh qarankii la dhoobdhoobi jiray maanta dhicisowdhe dhadig baa taladii loo igmaday iyo dhexirla naagoode dhalool bay ahaayeen aan abkood dhagaxna tuurayne dhimbiilaha rasaasta iyo kolkay dhamacdu duulaysay waa tii hubkii laga dhurtay ay dhagac ka siiyeene dhashiikaha suugiyo jantaha dhoodi welidaasan dhuuma badana nimankii hargalay laga dhuftee yaacay afxumada inay dhaansadaan faanka iyo dhaarta markay dhaharatee laysdhexgaloo dhiidhiga colaadda dhagac orodka mooye si kale kuma dhowaadaane dhoombir wax riixa iyo malaha dhiiranaan ficileh hadday dhimashadeed hayaan laguma dhaabeene oo haween dhaarsani markaa kama duldhaantayne oo dhallintii baha isaaq halkaa kuma dhammaadeene dhaqan bay u leeyihiin inay badi isdhiibaane dhangaduna rag bay toos ugu dhacdoo dhaawaceed qabe eh haddaad dhiiranaan leedihiin iyo ficil dhaqaaqaaya garhka yogolka meeshii la dhigay dhiigga ku adkeeya oo geeri waa loo dhashayo dhidibka sii qaada dhallinyariya waayeel intaa wada dhawaaqaaya oo dhowr rifoodliyo haween haysta dhaqankooda misena aan dhagxumo diidaneen ceebta lagu dhoobay waa waxaa dhaloo yahay bahdiray dhalashadiinnii afartaa dhammeeyayo waxaan dhinac ka raacsiiyey ina biixigii isdhootaalin jiray cadhan la dhiicoowe dhiidhiibsay ina taanigii oo waa dhulyaal weliye dhowdhowda garow way leeyihiin waan dhex tegaynaaye dhawaaqoodu beenow oo noqoy hadal dhallaameede dhalanteedkii beentii naftuu dhaawac yeelaaye dhankooday ku koobnaan waxay dhagxumo geysteene sooyaalka way ugu dhignaan ninkii talada loo dhiibay.